SSC meel kasta SSC maxaa loogu hadalhayaa dowladdii federaalka dowladdii dhexe qoladii Puntland kuwii gooni goosadku spaceyadii tiktokii war why so important bahashan la yidhaahdo statekan cusub ee la yidhaah SSC horta waa diyaaradaa kacaysa marka attentionka horta qaata markaad certain point gaartaan leerarkaana dhan way iska damayaan ciyaartu si caadiya u soconaysaa buuqana wuu iska damayaa marka intaas diyaaradu ay kacayso waa in lagu qaataa hashkadaynta markay buuraha dul maraysoba haddii la yidhaah wax walba halaga jawaab ka war qofku markay kacayso markay mamama hadday dadko dhan toban yidhaahdaan war anagu dee waxaan rabnaa beelti marabo rabno ma soconayso waa ruul mogta marka taa horta waa middaas waa qodobka qodobka kale dadku horta inay gruubya kala yihiinna bulshadaaba sida ah dad wanaagsan oo hadda waxa mudaharaad ka dhacaya spacekaa xamdaan furay baan u jeedaa commentigiiso meel la isku dhaafayo horta ma leh haddii la yidhaah marka wax walba ha laga jawaabo wax walba ha la dabagalana meelay ku dhammaata ma leh anigu mid un baan qabaa midda aan qaba waxay tahay wax walba oo spacekaa laga wado la keeno la soo wado spacekii la qabto yaan laga jawaabin taa anigu waan qabaa bulshada isku soo dhoweynaya isu keenaya ha laga shaqeeyo dadka waxaa ka shaqeynaya xataa inaan loo jawaabin baan anigu qabaa lagana jawaabin jawaabna laga bixi baan qabaa horey in looga socdo horeyna loo dhaqaaq anigu dadka sidaas qaba baan horta anigu la qabaa dad meel kale jira iyo dad cadow isku ah adeer alxaaji hadalkiisii hore markii bilowga wuxuu yidhi war waa laydin necab yahay dowladaa dumiseen dad baad waxaweye 30 sano waxay sheeganayeen dowlado dadkaasi nacayb bay inii qaadayaan hadda wuxuu yidhi cidna necab ma leh marka ma ahee wa nacayb ma jiro horta halna mid baan rabaa inaan ka dhaco siyaasadaha kaftanka iyo isbaysyada yaacayo oo kala kiciska ah laba siyaasadood baa haddaad maqashid qibladayada siyaasaddu waa magaalada muqdisho caasimada annagana laka xukumaa state dadka ka midaa nahay hadday reer SSC yidhaahdaan oo xamar ay aadaan tusaale qolo kale oo halkaa iyaguna wax ku shidaya hadday yidhaahdaan Puntland Somaliland baan isla doonanaynaayo halkaasaa siyaasada ku jira hargeliya garow waa arrimo aan isbayska dhaafsiisanayn haddii wax laga soo qaadana waa lagu wareerayaa lamana dhammayn tan waxaan uga baxayaa shalay iyo maalmahan waxaa socotay oktoobarti maaragtay tawradii barakaysnay bal dadkan ayaa isku ra'yiga ka dhigay qoladii Somalilanta iyo qoladii Puntland isku meel bay ka taagan yihiin fiiri marka macnaha maxaan ka wada marka sidaa markaan leeyahay wixii anigu kama dhex wado ee qadiyadaha Soomaalida iyo dowladnimadeedii iyo dhismaheeda meelna ma kala jiraan dadkaan hadda ogow dadku waa wada Soomaali baa lagu wada dhex jiraa dadka midnimada loo raadinayo waa dadka intaa ku dhex jira oo dalkan laga dhex shaqeynayo waa bulshada Soomaaliyeed ninkii u sarreeyey Beyle oo inta kasoo noqday 5 sano uu noo gabyey oo geeraar noo akhrinayay oo Soomaalinimada maalin kasta heestii xariimo khaliif magalba soo qaadanaya African Hulu maalin kasta hadda waa kan xisbiga uu ku biiray xaggan goor goosada marka horta Soomaalidii meel ma kala jirtay berri intuu soo noqdo buu wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka 3-aad iyo 4-aad horta bulshadani meelna ma kala jirtay inagu yeynaan hooskeena ka cararin dadkan meel kala aadimayaan bulshadaanina inay isla doodo oo isku dhaganaadaba midnimadooda ku jidaan anigu qabaa because lama kala fogaanayo laakiin haddii la kala aamuso oo aan cidiba sheekaysa oo cidi isku dhegin oo marna qolalkaan oo kale inta la yimaado akhyaartu joogto wanaaga laga sheegin kuwa ayagu ay rabaan intay furtaan waxay rabaan kasoo akhriyaana hadhow mid wanaaga laga daba furo oo la yiraahdo maxaaba dhacayba maxbaba ma dhicine waddanka khayr ha la rajeeyo in la moqta annaga bini aadanka dadka khayrka ha laga shaqeeyo diinteena nafaraysa dhaqankeena nafaray inagu haddaan khayr ka shaqeyno khayrka mar walba geysanaya wanaaga mar walba geysanaya dhinaca anigu waxaan qabaa ha la isu badiyo wixii shar ayaan laga jawaa shar wadayaasha dadka kale fogeynaya kuwa dhibta wada kuwa afka xun cidna ma matalaan qabiil ma matalaan state ma matalaan dad ma matalaan gruub ma ayagay u taala waa kuwa ugu commentiga badan waa kuwa ugu reactionka badan waa kuwa ugu qolal furida badan waa kuwa ugu wax kalaba kama shaqeeyaanba mar shaqadoodii maa ku haysataa marka adigu aniga marka waxaan qabaa shaqada ay hayaan waa shaqada ugu yaree la qabto laakiin shaqadii kale badnayd midnimadii dadka bulshadii dadka meelahan oo kale marka la joogo wanaag looga hadlayana anigu ma qabo.
deeq ahaan in laga sheego ama siyaasada lagu labo bulsho Soomaaliyeed oo kale loogu gafo, because dadkii baa la sii kala fogeynaya. Meeshu doona ha joog, waxaan qabaa wanaagadii laga shaqeynayay, wanaag guud ha laga shaqeeyo, bulshada ha laysku soo dhaweeyo, bulshada meelna ma kala jirto. Intii wanaagga ka tiri halkaa baan anigu wanaagga la qabaa oo ku darayaa codkayga, waana qabaa every single day. Haddii 200 oo 300 oo shaydaameyna ama kala fogeyna, ilaahow may ahaadaan dadka dadka noogu dhow hadday furaa oo ay ka hadlaan waxaan bulshada u wanaagsanayn, ayaga u wanaagsanayn, dadka iyo midnimada bulshada u wanaagsanayn, ciday doonaan baha ahaada meeshay doonaanna ka soo jeedaan. Mid kale wanaag ka hadlaya oo opposite ku ah oo waxay ka hadlayeen aan u dhoweyn oo doodoodii dood kale oo ka durkinaysa oo ka wanaagsan, ha laga daba furo, hana la yiraahdo gafkii dhacay ka mayro wixii ku soo maray oo space-ka nabad ha lagu soo celiyo. Laakiin haddii every single xumaan laga jawaabo, laga commenti celiyo, laga space celiyo, area-da oo dhan bay xumaantu soo kormaraysaa, space-ku xumaan doonaa, waana dawal la isdilaaminaya moogta. Bulshaduna way xumaanaysaa, bulshadu way xumaanaysaa, because markaa dhegaysatido ku dhex jirtido hadda maalmo dhaweyta hiidkan waxa soo kiciyaan waa dareemayaa, xataa dadka iyagii waa wanaagsanaa, baanu hadalla kaftana markaanu meelkana niraahno wax ku celcelino bahalkiyeyno, waxaad arkaysaa codkaagii inta la soo duubay, la soo jarayo, la keenayo, la leeyahaye ciyaartii yaaba isgaaray, weliyaa isgaaray. Marka meelahaas korona waa laisugu soo dabagabanayaa, siyaasadaha waa laisugu soo dabagabanayaa, meel haddii lagu kafto waa laisugu, markaan waxaan leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo, dadkani meel ma kala jiro, taariikhda iyo nolosha dambana meel dadkani kala aadi maya. Dadkan markaan leeyahay dadkan dadka iskugu dhowna dee waa dadka isku deegaanka, waa dadka wax wadaaga, waa dadka deriska ah iyo inta kale ee Soomaa. Kan ugu fog oo Soomaaliga oo siyaasadaha, waxba siyaasadaha iyo nolosha iyo bulshada xiriirkeeda inta badan anigu waxaan qabaa in la kala saaro. Siyaasada markay joogto inaan la isu nixin oo nin walba constitution-kiisa intuu soo qaato la iskarbaasho, laakiin haddii siyaasadihii inta laga tago la isshaydaameeyo oo balaayo la isku tilmaamo, wanaagii lagama dhex shaqeynayo. Laakiin siyaasadaha in la iskaga naxo oo waxa weeye aan biyo la iskaga kaban oo aan la isku cafin baan anigu qabaa. Dastuur la isku cafin, dowladnimo la isku cafin, la yiraahdo haye dooduhu ay adkaadaan, laakiin doodahaas dad aan xamili karin, kabaasitigoodii lahayn, mentaalitigoodii lahayn, aqoontoodii lahayn baa soo gelaya dhinac kale, diversion ku dhufanayaan, toobigii oo dhan way bedelayaan, qabyaalad bay ka dhigayaan, label bay ka dhigayaan, way kala saarayaan dadkii. Halkaasaa la aadaya, toobigii oo hal mar leexday baa arkaysaa. Meelahaas kule markay gaadha anigu ama hoos baan uga dhacaa, ama mid baa su-aal kugu soo tuuraya, ama hoos baan uga dhacaa. Marka anigu waan qabaa inaan laga jawaabin wax walba oo la arko, arrimahaasna nabadda iyo wanaagga iyo khayrka inta badan la aado. Xamdaano, aad baan kugu mahadcelinayaa, waxaana wax badan baa ka shaqeynaysay oo in badan baad furaysay adiga iyo Xamuud Afduub iyo waxaan aad ka shaqeynayseen. Waan ku saboot garaynayaa, ruf baad leedihiin, guleysta ina leeya insha Allah. Waana mahadsan. Haa, may waa mahadsan tahay deeqo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadda waxa arkay screenshot la qaadayo, ay soo runtii share garaynayaan kuwo gooni gooses ka, laakiin kuwo inaga baa qaaday waxay leeyihiin Yasiin iyo Xamdaan oo gabdhihii u jawaabay. Hadda ninkii Yasiin halka wuxuu kaga hadlayaad maqlasheen, marka daska meel looga baxsanayo male, hadda wanaag ka hadashid wanaagii lagugu cafin maayo, hadda xumaan ka hadashid xumaantii ma garanaysa lagugu cafin maayo. Marka war daskani ma garanaysa, ma lama fahmi karo. Kanu aad iyo aad baan idin salaamayaa, space-ka soo xalaya si aad wax ku darayo wax ku daro. De absolutely deeqow, ma ogtahay doodahan oo kale waliba doodo xeeraha hadda arrintaa ka dhawaajisay aad tiri xalay arrimihii kacaankii waxaase laga doodayo reer Puntland iyo golaha goona goosaska isku aragti ka noqday. Yaan waxaan la yaabaa hadda ninka reer goona goosaska ah inta spesialka soo furtaan dhahaa Puntland iyo Soomaaliland baa isku dano oo saana isku taariikh u ahaayeeno, laakiin deeqow ma loo baahan yahay spesiyada inaad soo qabto spesiyo lagu jaalanji garaynayo oo bal Puntland iyo Soomaaliland bal xagga isku danta ku noqday? Wixii ama taariikh baa loo baahan yahay loo laabto, ama danaan loo baahan yahay in loo laabto, ama waxa loo baahan yahay meel aniga hadda iskaga xidhmi karaan oo qofiga dhaadhicin karo? Puntland iyo maxaan dhahay gooni goosad baa isku dan noqon kara? Sinaba waa arrinta fahmi waaye, ganacsi ahaan ma noqon karaan, nolol ahaan ma noqon karaan. Teeda kale the logic speaking, qofka leh ma garanaysaa meesha la yiraahdo oog iyo ma garanaysaa gumeys
baan rabaa inaan la dagaalamo oo labadaas dagaalamaan haddana le waxa rabaa inaan gabi leeyahay galkacay isku dan ka dhigo qofkaas meesha u jabay u jeedkiisa horta way ina fahantaa ila qof baa tahay bini aadan oo aqal leh ninka horta u jeedkiisa qofku u jeedkiisa qofba dhalinyarada reer Puntland qaybtood ma kama hadlay kuwa de sida caadiga u fikir laakiin kuwa kale isbisa la taga ninkaas waxaasu maanta ugu sheekeynayaa waxaasu ku qarqinayaa waxay leeyihin wallahi waa saxo waa run oo inuu isku dambayno nahay oo waa kaasu isma weydiinayo war ninka deriska kula ah hadiiba xataa aniga hadhow aan isku dan noqon karo kan marka hore ilaa ceeri gaabo ilaa old way inside Ethiopia xuduudda leedihiin ka horta isagu horta meel heshiis ilaa logic wuxuu ku sheegayaa labadeenu maba isma saameynano colaadii nabad kale wax isku saameyn karaa marka ninka ACC colaadii nabad rabo waan xaqiiqdu waa sida aniga marka nabad rabo baa ninka reer Puntland nabadiisu de nabada wax ka dheefsan karaa oo wadada mari karaa oo ma garanaysa aniga nabad ila raadin kara waa hada iga soo qaad hadaa colaad rabana saas oo kale oo de markaan colaada qaatay wakiil de ma garanaysa halganka ila soo galay maanta ana iga golay kan labadiiba ana go'aamiye qofkii deegaankii iyo de ma garanaysa deganaaba labadiiba go'aaminay marka arintu waxay tahay xamdaaro ujeedkooda horta in qofka ujeedkiisa in yar la fahmi karo ninka maanta hadduu meeshii shalay u kirtagay tukaraq joogi lahaa sidan ma u hadlilaa ma dhihi lahaa isku dambayn nahay oo wallaahi dad fiican baa tihiino dad gobaa tihiino waa kano garow waa magaalo fiican dad fiican baa ku nool hadda ka horbay ku noolaaj maay ma dhaheen wuxuu ku dhigay darada joog jadi ka wallaahi meesha wax kugu soo tuurayaa simple state may xamdaan horta arinta kale hadda kacaanka oo kale laga hadlayo kacaanka deer ss waxa la dhahaa kacaankii baa ciidda askar u ahaa yar waa kasan u baaritaan baa sameeyay arinta ku sii xaqiiqda laga hadlo walaal tolka reer Puntland ugu dacaydayaan xaqiiqdu waxay tahay in reer Puntland dhinac walba nooga badnaayeen kacaankaas magacaas meeshu naga raacay ma fahmin hadday ciidda noqoto saraakiishii dib ugu laabta korneyladii iyo jananadii reer Puntland de marka namely de dhulbahanteen jirtay markaan ka hadlayo jirteen baa nooga badnaa marka waxyaala iska jira narrative la abuuray oo nimankaas waliba aad uga shaqeeyaan aan waxba ka jirin dad badan oo reer Puntland ay aqbaleen oo qaateen waxaasna waxa dadka reer Puntland qaybtooda waxa lagu khalday kuwa kale ee aan la khaldi karin waxay u baahan yihiin dadka inay wacyi geliyaan oo dhihi karaan warinaga iyo SNM sidee isku dan noqon karnaa halkee iska soo geli karnaa ma midnimo Soomaaliyeed isku dan noqon karnaa ma maal ma wada dhisan karnaa sidee wada galacsan karnaa waxaasoo dhan xataa ifan marka tanba hadda u raacnaba qofka reer Puntland ee ninkaad isku dan u arka xataa dooda ma keeno meesha ma soo dhigo war deegaankan waa aniga isisi khato meesha haba ka tuura waxa dhahow waa Puntland deegaankan xataa ma dhahayo laakiin wuxuu dhahayaa isku danbay noqonaa waa suno saana saxa kaniyo deeqo xanuun malaynaya hawl badan bay idin taala anaga sida hawl baa noo taala marka waa mahadsan tahay xamdaaro intaad horta soo xirin ugaaskina uu soo koray horta ugaaskii waxba rabaa inuu dhaho magaranada maxaa cilmi ah adiga ugaasku haddaan u dhihin maba tagay waa bacaan maba ha isbaysku waa barakoobi mayaadiya waana culimo haddana ku darso adiga yow midan ah horta waxbay dadkan wadaagi karaanoo waxba ka dhaxayn kara horta ninkii taa ku yiraahda beembu ku sheeg asaguna beembu isu sheeg wuu og yahay annagu waa ognahay iyaguna ayagaaba naga badiya horta hadday heshiinayaan nimankan iyagoo jamhada ah oo siyaad bara la wada diriraya bay diideen inay heshiiyaan horta ma garanaysaa micnaha way ka fogtahay maantay wax walba ayaga inay Puntland yiraahdaan waxay rabaan inay khaatumo ku soo feeyaan markay sidaa leeyihin qoladan Puntland markay leeyihin Hargeysana waxay waa siyaasad yaro iska raqiiso oo xamar iyo Hargeysa anaga Hargeysa noo sukaysay kuleen marka waa doodii Xasan Sheekh iyo doodahan yar yarka ee meelaha ka dhaca marka wax sii raaridan horta dooda ma ah midanka caanka dadka inagu inaan ka gardarnaano horta marka dowlad midaysan oo Soomaaliyeed baa jirtay dadkuna waxay ahaayeen dad wada midaysan iyagoo halka ku midaysan bay waxay ka midaysnaayeen labadooduba inay mucaarad ahaadaan maana ka dhigay Puntland ma jirin Somaliland ma jirin waxa jirtay Somali Republic oo lagu midaysan yahay labada gobolna siyaasad ahaan iyo ragii hoggaamin jiray siyaasadoodii mucaarad bay wada ahaayeen oo waa la isku xamin jiray marka faultiga iyaga ma aha dhalinyaradan cusub ma aha waxay sameynayaan waa wax minnimadii dhexdeeda ku jiray halka ka yimid buugaagtii laga qoray laakiin taqoo de kale u jeedayahay inaad SSDF waxay ahayd jahmad markii hore Soomaaliya oo dhan ka koobnayd reer baha u badnaayeen u jeeday lahayd rajiimka rabtay inay bedesho waa u socon weyday nabad bay qaatay dowladdii saraakiishii dowladdu SDF waa la qarameeyay dowladdu bay kamid ahaayeen ma taa waa waadan ba waxaan ka hadlayaa wax isku adhaaf ma ahayn meesha aan ka imaanin waagi la qarameeyay iyo waa waadan ba ka sheekeynaysaa jamhada laba war jamhaduhu ma bixin baan ku jamhaduhu aan bixin
نحنحدي جيرتي ماركي دالكي لغا شاكينيو لاليارادي جامعادة آنيا مي اون ادير او جامعادي غهير كوچري بانو كشاكيسان وحو كولي محمد سياد بري او نو خود بايني او غوبال لكا شاكيني باميد إساقين تو ساقعان يوغو دفتي برو هاري آي وارين كانت كيسا آي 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 سن ميني نغاكي آنيجي إيا نينكي والابا عرضي باكان إحكا عاني بيري شان بقولو قف با دقي سنة سياد برانا حتى هادو خد بيني يشن بيري مدوشو لابادا يدي با وحان كان إحكا عاني بيري صفاف كهوري ولي با عرضي كاسا أوكا شبو يروقا مساسا نلوفي إلا بقول تلابو أو آندد كان إحمري نباسا نلوفي يا أسكرتين ساسي نوفي نسان الله محلم لابادا يدا كاكا عاني بيري وانا اللي يارو كان عادي ويمعارض كواها dowladdi la inqilaabay ba madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu ba Puntland iyo waxa ka soo kala jeedeen maaragtay ama garanayaa taa yaa ma taawa waadan ba hata waxaan ka hadlayaa aniga waxa aniga waxa soo dhigay aniga weyn la doortay isfaaru magacaabay in kulish ka sadde ma hay ma taadimare xamse anigu xamdaana wax raba dhalinyaro academic ah oo young generation oo jaamacadoodii ku jira oo bright future ku jira oo dawladdi mucaaradku ah xaafadahooday ka keenay moqt oo gobolada ka soo wada jeeda marka waa dalkii oo dhaqanaa waa ITdii dalku u dhaqanaa bacaradu nabad bay ahayd midnimo jirtay waxa way waa 80aadkii 70aadkii way waxan ka hadlayn moqt jamhado aan bixin ama nahnuhu ay jirto ama markaas ay nimo saraakiil xireen yihiin marka horta halka arin ka timid inaan anagu ka gardarnaano dadkii midnimada dhexdeedo doodoodu ay ka timid anagu kuma eedeysin laakiin waaqica hadda jira iyo nolosha hadda jirta iyo Soomaalidan hadda kala tagtay oo halka kala fadhida Puntland iyo Somaliland baa wax wadaagaya xataa haday Soomaalidu inta isku timaada la mido challenge-ga ugu badan iyagu u dhaxeyndo isku hardiga ugu badan iyagu u dhaxeyndo waxba ma isuma keenin karaan waxna kama dhaxeyn karaan marka taas qofka ku sheegay hameen ma jiro meel uu ka keenay ma jirto evidence-ina uma hayo ma fahmiisa marka taa halkaas aan uga tagayaa wax badan ma rabo dadka inaan ku badiye arrimahan hadda waaqaca jira iyo nolosha jirta hal laga wada shaqeeyo yaan la isku soo soofayn dawlad hore oo dhacday oo duntay iyo jamhada jiray iyo waxyaalaha la soo maray iyo dagaalo sokeeyo dhacay iyo hata anigu ma qabo SSC intaysan dhisnayn wixii dhacay iyo wixii jiray hata in lagu noqdo from today on maxaa jira SSC halka taagan baa jirto dhisantay Soomaaliland oo banaanka joogta jirto maamulada dariska ah isgarab yaala maamulka Soomaaliland maamulka SSC maamulka Puntland maamuladaas ay jiro waaqac lagu soo durko marka doodahan laga dood cid ay waaqac ka boodsan shaqo noo taala ma baahdo waaqacna waxba lagama bedeli karo marka saas aan waran absolutely oo dego absolutely ma faham baad isku niyo iyo adiga si noo soo qabsaday marka Baransino Maxamed iyo Daahir soo dhaw ugaas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh niyo waa idin salaam xamdaan iyo saciid waad salaamay mudaharaadka ku jirtaan waa arkay anuu ilaahay markiis mashaallah maanta saakadii hore aniga ma kasaakii ahay ayaan soo galay space looga hadlayo wasiirada cusub iyo prime minister ku heenka cusub kaana in badan kuma jirin ba akhbaraadis baan ahay oo waska mashquulay hadda kanan cabaar ku jiray wixii ka horeeyay ma garanay laakiin waa arkay xisada taagan waan eegayo screenshot-yo badan iyo hawlo badan ba meel lagu soo turturaya marka horta saaxiibkay awoogay wuxuu sheegay horuntiiso waxaan leeyahay hargeysa iyo burca iyo garow heshiinaya ama wada xiranaya wax micnaha kuma fadhido oo qolyaan hargeysa waxaan mudayn inaga aqli badan yahay anuu waa hore aan waxaan yiri waa hore dad baxta iga xanaaqay hoos dfiga soo qoray waxaan yiri hartiga harti guud ahaanba 71% waa doqomo wey 29% waa dad diriciya afriida wey marka sabab doqon lagama waayo in halkaas waxaan u bixinay doqon ma waayo nin baa runtii doqon ma waayo wuxuu aanin af mishaar oo reer magaal ah umada yaqaanay si loo isticmaalo taasi waa real life hadda nin doqon waayo leeyahay joogob space da waan ognahay real life marka doqon ma waayo waagi real life kan ku aqaanay ayaa waxa moodaa in hadda social media aan joogo doqomo badanna waxa la aado badan oo adeegsaday isku soo jeediyay marka taas waa iga dhaliil qolyahan hadda waxaan u jeedaysay ayaa dhig ku wacaytamay maantana si kala wax hadlay marka anyway anigu hawlahaas hawl iska iyagana waxay ka tahay isku dhufo dadka
النبي وينو فهم وينو أولي عن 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 كل فتاة قليها ريبوتلان أما قليها تركيا إنه إم جي وأحمد وحيلا كلا أوه لا عيو دبينك يو يو تلافوين كلود كي وسكي فهم وينو قارب ضم بتلافوين كي كود وترن ترادو كود كفتيو ووحي وحي إسك ضعيف كأها قاطي النبي نميت بينو عيب بينو لنا مركا أنا هذا تلا عن بحنا يا مركا تلو عيال ما بحنا يا إن تلو عيال بحنا حوي ولري إس سي وسيني عندو نمام بضم بان هوست كلا هاللي إن قارب عي ما إن من حولي ودي هان قريقة ووين aya la taliyo waxaan gunay waxaan ruuxaani waxa la rabaa horta awugi oday awugi ilaa uu xarisay oo dhintay oo uun jiray faraxay sarwaax ilaa uu xaristay ayaa uu horan jiray markaan yar yareen oo qof ku maago oo aad heel baa in maage wuxuu jawaabay doqol la maage dirac la maaga marka horta horta wax jireen uu nahay rais siyaasadeed uu nahay highlights ka Soomaalida Soomaaliya haysta in flashlight ka aragt hadana ISIS lagu soo dirin waxay la mid tahay cunto bilaa usbaa ama bilaa milix inagii baa umadi u yaranay innagii ba highlights noqonay dagaal baa dhacay maamul dhisbeenu ku jirnaa een hawlo badan beenu ku jirnaa xambar beenu challenge la wadnaa maalin ba gidaar beenu kasoo go'ayna maalin ba talaabeenu qaadeyna marka innagii horta highlights ka noqonay dadkuna wixii markaa taageen bay jecelihiin marka adu noqotid highlight ka noqotid een nacab badan ba yelanaysa ama qaar badan ba ama jalas ama nacab ku noqonay een nacabkaaga wax laga yaabaa inay dhimeel badan soo mar hadii aad fiishaariin yihiin friida in meelo baroon iyo luqad badan kasoo baxaan ba dhici karta adigu marka oo inaga ah oo aniga ah oo xamdaan ah oo saciid ah oo yasiin ah waxa wax loo baahan yahay inaynu ku mashquulno waxa inaga muhiimkeenu ah xigmadu kuma jirto hadda sawirka fooshan la bixinayo wiiraan shan lixni baa hooska hadlan gudii ruuxani war waxaan sawir xun baa la bixinaya waxa la rabaa in la yiraahdo rais siiba halka la soo dhaxeeyo iyaga dhagax tuul bay ku jiraan waliba sawir xun baa la bixinaya halka gabadhay dhagaxeynaya war waxa inaga daay war waxaan waayeb war xigmada iyo geesnimadu xamdaanu inaad geesi markaa tahay macnaheedu ma aha inaad qof kasto oo hadlo u jawaabtid xikmad ma aha xikmadda iyo geesinimadu iyo gobnimadu waxay ku jirtaa inaad sometimes waxyaalaha ka sareeyo ka aamusto waxaynu noqonay dad aan aad u dul yar oo markii SSC-da saacad hore la soo qaadaba Australia-da waxaan aqiya oo moodid inay surcaan ku kaceen markaas waxaanu yeelnay wax kasta ka falcelino taabteeni baa loo eebteeni baa loo ogaaday al haqiqa eebteeni baa loo ogaaday inuu nahay dad dul yar oo wax kasta damqayaan tikirbaash aan ugu socda waxaan leeyahay wax kasta in laga jawaabo laga faciyo laga qurux badane bal aynu sal yeelano anuu hadda wacanaan guudan tolkeen aanan anuu wanaag ku jiro xubey dhagxaantan waxba leeyna ku arkay dhagxaantan inuu soo dhacaya waxba leeyna ugu arkay wixii leeyna ugu arkay baa keenay in la soo dhaxeeyo maanta ceebtu ay ahaato maba dhicin bal laakiin ceebtu ay tahay rabeen sawir la bixin leeyahay rais si iyo gabdhaha is xirsanay in aan waxa aan leeyahay kaliya waxa muhiimka aanu ku mashquul gubnimada iyo laadnimada aynu ka raacno waxyaalaha qaarkood dhagxaanta la soo tuuriyana khasab ma aha inuu dhagax kasta ka jawaabno khas geesinimo ma aha xikmad ma aha gubnimo ma aha waxa iga tala ah hadii tala laga maqliyo waxyaalaha qaarkood aynu iska deyno aynu ignore greyno wixii aduu wax siliyay waan micno lahayn waay aduu wax jiimoonaysa oo ugu jawaabaysa no way isna worth it marka waxaan leeyahay waxaan waxay dhamaanaya hadaba rais iyo ogaada dhagxaantan wixii dhacay maraad bi dhacaya duqno way uli wajooga doqomana way helaya hadda ka wadaran gabdha xataa la soo adeegsanaya gabdhu gabdheen way hadii nacaayaan hadana habaara boo gabdheen hadaa cod cod bay soo dhaacmo dhalay soo diray war waxaanu ma rabaan kulay soo dirin in kaal ku dhacday gabar kale maaga soo caayis loo lagu dhalmaadeer way waxa inaga galay labadoo waa turkiin way waana hadii nacaay waxa ma qajar caayada gabdhu waa cibaado iyo duco waxa la kaliye hadalkay duco wax weeye haday ma qasar SSC kala waayil wax kasta inaan ka jawaabno oo ina ka falcelino xikmadu kuma xikmadu waxa ku jirtaa inaan wax aynu muhiimka ku mashquulno wixii bilaa micna ah iyo wixii munaafaqadana aynu kala dheereen wallahi ma soo noqonayso laakiin marka lagu yeyna ka falcelinaysid ama ka falcelisid wala soo celcelinaya amkaas wali sawir foolx laga bixinaya inta mugsu koobiya salaamaya ali hada ha meeli aad iyo aad ugu soo mahsan tahay inta waa soo gabagabeenna ma niyo horta space kaanu markaan furay ciwaankaas aad ka soo qortay oo dhismaha SS hadayraati mention hal qofna lagu ma jawaabin hal qofna ciisa lagu ma xusin dadkii dhigaysanay way joogan barbilow ila bar dhamaad een dhowf kisa u fahmayay isaga oo taala maashan de waa wax ka daran baa la sameeyay dadka oo la suurad xumeeyay laakiin si khaatumaan aanu uga hadlanay een markii dambana dooda Puntland iyo si khaatuma timi waa laga dooday waliba si fiican baa looga dooday oo aan turxaan lahayn oo la isqanciyay marka een bisas way waa hawsheena wadana inagu insha Allah birina insha Allah ciyaarihii digmooyinka si khaatuma ka furmay caasimada si khaatuma la saanood ku faraxsanay waliba in digmooyinka caynaway ciilif weyn lagu soo daray oo 70% in ka badan digmooyinkaas ay dawladda is xaqato maamusho marka taas waa wax weyn oo talaabo hore loo qaaday
إن ما يرهدي لو ما قعبنا ورتشيني إن شاء الله لو بدأ دقمه دتك دقني قيبي كم إذا قلبيتك دقمة ألف وين يا قلبيتك دقمة يعني عينا بدقن ودي بيلهان كسوف شيء ذا هذا دقة يعني ما كاس قوني قصص كا إن دول نمد الجرسية أو لقى عيري ماشى كون قلبيتك يمية دي بعطى ذا كوا ذا إسكولا ذي كحري إن أذن سود وين يا مركا إن وطلعوا هلا لو قاضي وظاهر وين هذا اللي بكل مدود إن شاء الله وصوح ريا مختار وصوغ صدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحلة دمك وجبدي نوي هو سيدا أصدق ضياء شو كتليين أنا يقولوا نمر كبر هذا كي يقوم بالعبء واقع غريب ورني ومن دم ذي أنا إنه كشقي إنه حبذا نوينا بدين كراجرة من دم ذي أنا إنه كده ذالو إن جا هو حسقوا إن جا هو حسترك كرا إن جا هو حلب سوفرا من دم ذي أنا إنه من أقوى كات نخسيا صدق أسمارت الحمر يهرجيس كتيرة نجيس إنه كلا قيبين وحالنا واحد نرجيس على أذية يحق على يدي واحد wax iska umadiyaas u yaal mahay wax xaqiiqo maaha dadkaani kala marmayaan marka dhagax tuur ka baartay hadii qol dhagax tuur bilowdo qolada kalena hadii dad kale oo dhagax tuur bilaab la waymaayo sidii hadda gabdhuhu ku taliyaan hadii gabadha faado maalta iyo gabdho badan oo fiican oo dhinacaan oo wanaaga jooga iyo duriyo iyo dad badan oo marka faaysan ay maartay ku qaata gabdhaha kale waa in salaamaya dhinaca positive ee maartay baro dhuxo ka saaro insha Allah waa ma tantii ها أمي وما سنتها يعني وسعيد الحمد لله وما سنتها أيوة سكسو حلو سكسو سكسو خفيف لا مختار وغدو من أمره مرة حسوا مختار هذا مختار وهذا هذا واقع كوبري أنا هذا واقع نوبري وحلي قرحة كود عادي أنا هذا واقع نوبري أنا سوكو ما والله هذا أنا قرحة هذا ما أوسك إستانر تايم بلي هذا يو إسترن تايم نماها وحوي مركا و Central time na maha wa Alaska standard time bali marka wa 6:20 PM galabnimo niyo war soo taan buuha inkasto Hamdan waxa weey space ka jiraa ba jacal and the Soomaalidu waxay ku mahmaahdan arigu kama ilbaxmiya arigu qulu kama ilbo bahal ba shitaa qulu leh ariga mana cunto mana disho saasaal dhaha waya awood marka Hamdan iyo ragan Twitter space ka sanadkii ugu dambeeyay uma yeen u soo biiray hadda ka hoostino ay ماشي غدير هذا كذا مش ذا ماشي رجبي وحوي ينسيتان كلاط كاضيبة شوقة ماشي لما تشمت اللي هالوقت طبيعة ترى لسك منه جاميو مركب بالسبيسية وحوي يعني كلاه هرمرة السبيسية يحرمها قبته لكن شغلنا شغلي مي معها شغلنا نطبع سكلا فتى واش على هاي الناس ترى ماشي قوي ولي وغرد واش على هاي الناس الناس يعني فضت كلا يمها يحرمها لكن شقوي كان هذا الحيله معنا المقرن صاروا خاكم كايا صوره الحيله هي ميل او متقانا ستور لو غدو يعني شيغ بيسمنت هو سوق يلا لو غدو كلون كسمالي دو نو شيغي مره خمه هلكا سوق غلى بيسمنت غاسكا لو دعيدن جيره مختار ما دي قردان لو بس كبتو ارتا غاسكا سو تبي ها ورني واديات ورني وين سلام نادي دمانتين خير بدم اسم مختارنا وا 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 لحقنا سبيس وي وسبيس ده والله قطب يعني ورنتي وي لكن سبيس في عمبو هرنتي ضد خيالة خوشة كاستي والله قوة ضح الله وهو حوي وا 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 سبيس كان كسر مركب فريد دسك إيموزي هنا دجال بضاء لكن نكلا مختار وسبيس في عمبو هنا سبيس في عمبو ها مركب وا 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 وصلوا كسر الله نكلا مختاره هذا صدق مين مغلس هالمختار يعني فنسيده ماي لو مغلس مرحبينها مركب أنت وين وصل الله بنا يواس واس كسر مختار هذا بتشوف تاعه وانت عقال سيسينا عقال هاي عقال اللي كانوا كل واحد على ألاسكا ستاندرد تايم مركب ألا يسكون مغلوب تنا الرضا هذا مركب هي عقال بنسولف إن لو تغلس راح تغسينا نكتبنا إن شاء الله ترى كده مختار نفكر وياهنا كده نواس والله بينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما يهو وأنا سلام يا خيار داني أرتن هي رصيدات تبعات الأول ساعة ودبسي سبيسيال أركي أو كاركي بلاتفورم كوي لقب سنة أبو كمدها سبيس كان يارباك هذا الشيء هذا الله عن طحان لهين أو هذا القبيدة أحس كسور لوية أو تردار انتوغن أو سريقي حرين له وحدك كي قبلنا ماذا يدين تبقى في عمبا لغوت المامي يان حميهن لأسكم بشيرانين يان ذاتك لك الفوغينين يان ذاتك الصف هذا لأسكم لغيسان لأسكم قادين ذاتك انتيسا وناقا انتيسا
midnimada iyo intiisa isku soo dhaweynta hal qaato waxay ila tahay wax aad u badan ugu badan in farahan isbeddelada laga maqlo maaha marka intaas aan anigu kulli inta ka soo gaaray hadda xaar baan joogaa salaada markaan sii kacayay ku dhawaad wax yar deergarowgeedi baan wadda ka kacayoon markaasaan eegay miisk maxaa cusub isiri xalaasaga oo mirligtu haysa baan ka seexday maxaan isiri maxaa soo kordhay meeshaas aan kala soo qabsaday intii aan joogay wax fiican oo qurux badan baa ka socday marka mar baan isiri daruur nasri ah oo dadkii dhan oo dadkoo dhan saamaysay baa xalay intaa jiiftay ku dhaaftoo daaday xalay space baan ka seexday golaha wasiirada magacaabistiisa laga sameynaya saan ulahaa su-aal aad weydiis ugu dheeraaday waan iska gamay koitoonadii meelahaas waxaan rabay markaas inaan kalmad ka faranta ku dhex tuulo ka tago oon dhaho ra-iisul wasaare ku xigeen maa dalka kaga seexday datana ma waxaan soo kacay casradii isagoo saddex ra-iisul wasaare leh laba ra-iisul wasaare ku xigeen ay joogaan rabbi ninkii ugu fiicnaa haddee usoo galay ninka la oran jiray naajib ah sabab alla sabab ay ugu soo beegeen koilaatankii oktoobarna ra-iisul wasaarihii dalka ku xigeenkii la inqilaabo laba laga dhigo la sarif waxaan islahaa ma annagaad nagu soo xasuusinayseen dakanadii hore oo koilaatankii lixdanii sagaalkii aan inqilaabnay baad iminkana koilaatankii oktoobar kusoo beegtay ra-iisul wasaare inaad sariftaan marka ma annaga iyo nimanka istaaq baa isu kaya soo feynaysaan inaan dhahan rabo iyo waqtigii baar aadka dhacayoon hoyday nayo marka waxaan rabaa inaan kusoo meeroon actually codkayga iyo aragtidaydaba aan ku kordhiyo odayaashii hadashay oo dardaaranka fiican reebtay dadka aan la isku toleeyaan la isku soo faynin khiyaartii tiri dadka ayaan xumihiisa loo fiirsana wanaagah la isugu soo dhaweeyey dadka intii tiri dadku waa ismahurdho mana kala hari doone yaan bilaash iyo wax dhexdhaan dabangaala la mid ah la isku sii majeera inta tiri intaasaan la qaba anigu waana dardaarmayaa waxaanan ilaahay uga rajaynayaa inta aragtaas soo abaabishay inta qabta inta dhiirigelinaysa abaalkooda dunidana way helayaan kooda aakharna waa helayaan wax ilahay raalli ka yahay ayay ka mid waxyaaba ilahay raalli ka mid ahna darba bay ka mid tahay dadkan in ijmaacooda iyo wada socodkooda iyo midnimadooda ilaaliyo xumuqoodana hoos loo dhigo samuqoodana loo kala wariyo aad wanaagsan wey ayagaasaan marka anigu aragtadeeda ku diirinayaa dadkaasaan la dareenahay dadkaasaan la fikrahay caqli iyo talo adinku oranayna ma oran karo aad baa umahadsantihin allah idin sharfo aan iyaad uma mustaciilalo niyo arrinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka la magacaabay baa niyo su-aal ka qabe golaha wasiirada de shan waxaan leeyahay afar dhibic shan inkastoo shan laga dhigay shantay beelood sideed mudu golada raalli inaada baa lagu qaybsan jiray marka qolaa wasiir loo kordhiyay ba hadda u malaynaya wasiir lixaad qaad wasiirka cilmi hadda doctor cilmi qolana ra-iisul wasaara ku-xigeen baa loo kordhiyay niyo marka qoladii kale da-da ahayd iyaga waxba lama weydiiye miya waxba looma kordhiyo wasiir looma kordhiyo waxba looma kordhiyo meeshan xabar niyo waa ku dulman yihin mayskaga tagaan ninka leedo cigaalo niyahow ma umalaynayo arrintaas horta suu sax maa saa uma jirto ilaa xamdaano aan kaftame dee qolyahan da-da deeq baa ugu tuwen deeqna waa isagaa qolkiis kusoo xiro in yuu taagane maxaynu samaynaa dee ninkii noo hadli lahaayo noogu tuweynaayo ma garanaysaa noogu aftahansan hadduu qol isku xiray dee inagiina dayac bay isku noqonay marka dembiga ninkaas iskala numalaynayaa asuu celiy hadda maya xamar meen ra-iisul wasaarahan iyo wasiiradan iyo waxa jooga iyagu ma waxba lama weydiiyo miya war hene xamdaano arrinta anaa la socday ciyaalle wuu la socdaaye arrinta qolyaha daarooska way damceen weliba qoladaa mareexaan baa la damcay laba ku-xigeen baa la damcay prime minister ku-xigeen laba ku-xigeen marka daaroodka arrin shir daarood buu xildhibaanadii daarood arrinta anaa la socday xildhibaanadu annagaa sheeg jirray marka ku-xigeen kan baaban wax tarin baa liyay marka mid kale ku sheegay oo saddexaad muxuu taryaa baa liyay marka arrintaa waa laisku waafgartay arrintaas waxa weeye iyagu haa ma aad iyo aad waamaadsanta xogtaan isay mukhtaaro aniga ogaantayda intaan ka warqabo wasiiradu ma umalaynayo inuu jiro cid oo wasiir dheeriya qaadatay wasiirada lambarkoodwuu jira cigaalow hadda dee dir iyo daarood iyo haweeyey qolyahan hadde point fiveka loo bixiyay bishan wasiir bay ahaayeen marka dirta hadda wasiir baa ugu biiray cilmiba wasiirka hawlaha guud laga dhigay marka lix wasiir bay noqonayaan maya waxaan ka wadaa wasaaradaha waa la isku rashiin cigaalow ogow ninka la yihaahdo xamdaano booska waa booskii ninka hadda noqday ku-xigeenka ra-iisul ku-xigeenka laba ninka noqday oo ay xaq u lahaayeen digal mirfle ninkaasaa laga qaaday wasiirnimadii waxaa la siiyey ra-iisul ku-xigeen booskii laga qaadayna qolyahan dirtu maadaama xaaqsanaayeen ayaa wax loo sii raaligelin marka waa balance wey waxaa laga qaaday digal mirfle waxaa la siiyey dir ku socod
أولاً جزء الحوين بعد وقتي هذا وحالك أنا ننكر على خلنا ما هو وزيرك فتح وزير بقى كل جستماشن أنا خلدنين وزيرك أولها جود وزيرك الدكذاها والكتير لو بدري ما وزيرك الدكذاها يسوي عادي بوس كي سيدي الكتير لو بدري سواقر لماها ما يصدح وزير بقى أمالينا يا دانا خلدنين دي بانون نخدنا نكومنتي صدح وزير بقى كل جدي أمالينا فول وزيرك أولها جود يا أبي وحن كهلا يا وزيرك هدي هولها جود وصعب أسوك يسوي مركي هراء ما هي سندرتو دي شو وزير بيها مكا وزير بقى لو قد رأي وليح وزير بها دلقا وصعب أسوك وحن ربنا حق الجيو وضيوانا مركا ومحن شاقين يسونا وقال محن كجعلي وجعلنا صلاة وزير هذا وزيرك أولها جود يا وزيرك تكذها يا وزيرك الشقالي شقالها دانا خلدرين سبحة وزير بقى جفتي حمنا هكذا وزير دوليالي وحصوي marka waxaan malaynayaa wasaaradan hawlaha guud waxa joogayn raxweyn aanan u malaynayn wasiir yar ka dalaga dhigay wasaaraha waaye wasaarayinka laga dhigay waaye laakiin waxaan rabaa inaan xubsado wasaaradan shaqada iyo shaqaalaha cid laga maxay leey qowl awl dirba joogtay oo isku bedela waxa meesha wasiirka laga keenay maaliyadda haddana wasiir baa loo magacaabay wasiirka la magacaabay marka raxweyn baa mise waa cid kale hadii wasiirkaas uu san raxweyn noqonin معنى هذا وحين نقول هاي صح إن سيد حد أو شيء يا محمد ورحوينتو أي وزير ليريا معادرته وزير ليريا قالت لكن وحصورة قالها وزارة دان أديرت شو وجرته وشغلة شغلة خو مركي هرب ولا إسكوب بدلي كي من وزير كمال يده إما كوا حصورة قالها وزير كشغلة شغلة إنه رحوين نقضى إف ساس أو لعضه خير وزير ليريا وتمجو حديثة أيضاً سلاس نقولين مركز صورة قلوة إلا بخو بقى المركز واحد وبنتد أباهم وحوائي وزير كاس ميشو كيم إلا هو إيو مركز ما يمسلو الآد وحبوفة من لكن مركز هوري من موذيم أنا حموذي سيركا شغال يشتغالها ننسى مرانا أها حموذي نبوس كيسي هايستو أن إن لبدلي تاسانا نهورينها أوكي ليس كحالة وزير كاس هاكو جرعي دانا خلدنين مركز I think إن ألباهن أنا تشجر لكن جنرالي مو مالينا سيدا عادقة I don't think balancing in lulumay wasaaradaha nambarkood inuu amal kordhiyay ama sida for shanta iyo qayb u qaybsadeen ma u malaynayo I am not sure it could be possible lakin I don't extremely I don't believe yet in that habala aw hada ikra maybe I can check adiyo ma sa tiray gal gal hamdan wa dambe inaad waas soo koobina insha Allah taay ka digo tarno wa inaga maqan yahay baan maneenaya marka yasiina du kelmad lahayd wasiinana kadibna wa soo xeyna kelmadi gabagabada iyo odaytinimada iyo dardaar amay odayaal aad baad u maasantay wa idinka raali gelinaya laakiin maadaama markii aniga oo idin la jooga aan call idinka aaday oo hoos u dhacay baan istiri alleele aad si maca salaamaysi dorta hamdaan wa space aad uu wanaagsan buu ahaa aan gudahan runtii aad iyo aad baan idinku amaanayaa waxaanu iga dardaarana mar walba runtii aad tusaale ahaan hadii aad maaragtay topic meel ku soo qorataan oo waa laga hadlay runtii aad arimo ka hadlaysaan always in aad iyo aad xoogaadem ay jiraan run ahaantii hadafku mar walba inuu ino saxnaado oo hadii tusaale ahaan qof aduu soo galo inaanu completely aan meeshi oo maaragtayde u socday hadalku aanu idinka bedelin waxa kale oo kale iga dardaaranay inaynu burladuulka aynu iska yareyno oo haduu qof deebsaar ahaan aad inooga aragti duwan uu meeshi yimaado aanan aad iyo aad loogu soo qamaamin ama cid waliba aanay isku deynin inuu jawaabto waa si waa dardaaran guud I think arimahan hadda waa inoo muuqdaan fostooyinka la soo riixayo in runtii aad iyo aad dee ugaasku wuxuu oran jiray laga laandheereeyo markaad aragtaan maaragtay fostooyinka la riixayo waa la iskaga leexdaa dabcan dalcad runtii degaan deg bay ka sii maaragtay dhacayaan markaa jidka unbaa looga baneeyaa iyadaa ku dhaafaysa waqti unbaa la siiyaa run ahaantii sideedaba anigu carabiga ma aqaano dee محمد علمي بعد قوار وارصدي لكن إلى أمريكي عربي جوا إن يرو عن وان ما ركتي عن دجن شري
ميل برايفت سكول هو الى امريكيني وحاوا معلن اي اها نين فاروق لورينج مر فاروق ومركي دنبنا ان وحوبا نقدي بوريه ان الجزيره ايو رنتي نقدي سومالي وسو ورمن جيري ان فهد ياسين كان لفتيسا و عمر فاروق عمر فاروق عثمان ميا اها ان فهد ياسين هو ان سلكتو جيرني مركا وح بدن ما سو ليحن ان وحا جيري غوي ادو عجيب اهايو ادو لوقت صحافيه وحا سو بدن رنتي نكاسو ددك بري جيري لكن غبي عجيب اهابا جيري او وحي كلو دن وا اسك الاوي نخركيسي غود رنتي مالن الاوين اد بو قيمه بدنا marka gabaygan yani waxaan ula jeedaa ma foostooyinkan ma aragtay ee la soo riixo aan ayuu moogtahay aan ku haboon yahay marka qofka safiha ay ku leeyahay gabaygaas uu xurkiin hadii uu de iska hadlo iska hadaqo looma jawaabo horuntii laga ma falceliyo jawaabta ugu wanaagsanuna waa taas buu leeyahay asino u jawaabto ha إذا ayaan moogta ka yara baqay marka nuxurku marka yani wuxuu kuleeyahay ha u jawaabin looma jawaab maxay tahay sababtu hadii aad u jawaabto wadaad u furtay albaabad u furtay laakiin hadii aad ayroon alatay iskaga aamustood ignore garayso aru la baqtinaya arinkaas waa arin runtii aad iyo aad u muhiim in runtii ummad ama ka soo yaacdo TikTok ama daaqada kale ka soo daadato ama maxabiisiyo meelo kale ha u qareemayso ama wadi albaabka kale ne kaliye u furanba ha noqoto ma aragtay foostooyinkaasi in xidhan hadii loo jawaabo adiga maxaa kugu dhacaya laba arimood baa kugu dhacaya horta waa marka koobaad waxaad ka mashquulaysaa danahaagii waaweynaa ee la rabay inaad ku fogaato oo aad moogtahay riixato oo aad difaacato oo aad ummada ka gado oo aad dadkaaga jeeso oo aad maamulka ku taageerto oo muxuu ahaayay horumarka jira aad ku garab istaagto oo ummada lagu hanuuniyo oo haduu ebeed maayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada uu la lumay lagula xisaabtamo oo cadawgaas ma aragtay indhaha lagu hayo taasu meesha waa ka baxaysa inta laga leeyahayna moogta waa intaas weyn waxa kale oo iyaduna dhacaysa ehelkaagi iyo tolkaagi iyo ummadaadi midnimadiinina waa la kala dhantaalaya waa la idin kala wada wadaynaya khaaxuul baa la idin ku soo dhex tuuraya wax aan jirin baa meeshii laga abuuraya midnimadii baa dhaawacmaysa cadow baa lagu sameynaya mar walbo taas dhacdana dhinaca kale ayaa wax weyn ma aragtay faa'iideyn gareynaya taasuna dee waa ulajeedki laga lahaa anu markaa runtii hadaan dardaaran idinkaga tegaya waxa weeye horta in badan dee hadalnayba dhibta jirana waxa weeye ummadun xeeqsan oo meel alla meel ay u socota aadan garanahay maybe lagaba yaababa bisyada lagu kala kacay arimo baa qof walba kulli waxba ku ayaa wixiiba moogtahay waalayo waxa laga yaabaa waxaad bil ka soo shaqeynaysaa bari lagu neeyaa arimaha laakiin marka waxa uu baahan inta loogu celiyo maybe waa inaan dib ugu noqono waxa jiray waagii hore wasaabiyaan ummada ka soo hanu arin yar ma ahayn yani qaabki wax loo soo jahayn jiray wasaabiya wax lagu soo karkarin jiray gruubiya wax lagu soo karkarin jiray ma fahmin waxa jiray moogtahay CIA du moogtahay waxa jiray moogtahay declassified iyo waxba jiray moogtahay wax liira ya marka kulli hadda lafteeda de hanuuninti iyo wasaarad baa la sameeyay wasaaradii loo daayaan islaahayni laakiin bal wasaaradda lafteeda in dib loogu noqdo wax lala toosiyay u baahantay anu marka kulli mar walba taan ku xilciyo waa taas always na hadii la idin yimaado iyana la idin ka xanaajin simply dad baa wax kala ma sameeyaan meel bay soo galaan
نجح بي بمبفال بي كل حتوران وحكا لو غمد دان لها طوب بكاس إني اللي هيانو أرنتا إني دبقي تاكتكاسنا أدبا إنغا ماركت مالا وايو دي حانتين مموغيني فلايد بايرة تيري موقت أنو ميلها كسمايان إم مدى كسو دبشي ديني موقتا إدقن وامي وحنوات جران موقتا مركا رونتي حمدان ومردويتو إنا قولا كفتمان دوني لكي وان يري اللاوي أدو ماخير باطا نين رير إيري قابود أحباطا بدي قوليهان حركة هلغو حيو عانا هجيلي عادو بطسدينو موقتا كل كلول نواكي مادين مركا ولي قادتك إنا دمارك تي أد بي دين عيدي كاقا قيليانو وان أركيو موقتا and sometimes حتى ويكو يربولي كريان أكتا لو ديغا and مركا مردن بي فهمي دونان موقتا سياسة دادي هوري أرماها كوات and هدا تاكو ودمعيني هيدو ماها رون and عادن مارك تيد موقتا هاي معمول كاقا جالين ماها in aadan moogtahay ragaaga ku dhex jirin maaha in fact demir qabka loo baahan yahay moogt marka kulli aad baan in salaamaya habeen waan raali ka ahow wad runtii si xiraysay dardaaranka un baan runti rabay un inaan in wada kusuusiyo deeq min alaala wa aad baan u salaamaya abwaanka ugaaska runtii salaan sare oo halka hoose runtii waxa iga muuqataa الدبانات سري أيها القائقة موقتا سمسم أو أن آدي آدرون تو السلام أيو أخيار تيو أضياشي نقالي قاهي أبليه نقالي قاهي لمارهم تيو وأوض السلام أيها مركا وسعدي ما آدي آد ومهزنتها ياسينو أن آدي آد أفتني هو دعاوانا كلي أرنتاس وامداس يقوه الرئيس مركوانا كدي حوغا إناد meela kale kasb burla dulkii leena ku sheegi jiray aad magaraansa adiga iyo maxamed cilmi iyo maxamed oska on arbeed en marka teamkaas teamka caanaha geela dabcan daanu waa soo gelayaayo dafuray ila sanaag ila ayn ila sool marka qoliyihiina meelaha kale en kasoo xabada ritay en inkastoo aniga laftayda aniga Saciid iyo aanu muddo en East Africa da ku soo nooleen oo dad badan soo kula soo nooleen oo meelaha iskoolay wax ka soo dhiganay en marka waxa weeye in xaaladaha ma xaaladaha marba horta waa in marba geer in lagu kaxeeyo waa runtii waa muhiim ee nimankaasna ninka la yiraahdo Yasiin niman ma garanaysa xawaare sare ku waday laftoodu la challenge gareeyaan laakiin runtii inay laba challenge gareeyaan uma wajahayno runtii wax badan oo laga faa'iido ma jiraan laakiin ay laftoodu cudurdaarkooda leeyihiin marka war hawlaha saaseen u wadana insha Allah ee aad iyo aad baan idin salaamayaa odayaashoo dhan ee ma ka khayr bay isku ognahay salaam aleykum.